waxaan ka mid ahay jaaliyadda qoraxay ee UK. Waxaan rabnaa in aan inaan halkan ka soo gudbino in la qabanayo shir lagu taageerayo jaamacadda qoraxay University. Waxaan u sheegaynaa jaaliyadda UK, gaar ahaan qoraxay iyo qofkii ka qayb qaadanayaba tabarucaadkaas, in ay nagala soo qayb galaan 20-ka bisha March, Diamond Hotel. Waqtigu waa 7 fiidnimo ilaa iyo 1 habeennimo. Waxaan halkan ugu baaqaynaa dhammaan jaaliyadda, dad ka soo jeeda gobolka DSSI iyo Soomaali weynba, qofkii xiisaynaya inuu ka soo qayb galo ama taageeraya jaamacadda qoraxay, oo aan qabanayno xaflad weyn 20-ka bisha March 2014. Waxaan lagu qabanayaa hoteelkan Diamond ee ku yaalla xaafadda West Eilin. Waxaad ka arki doontiin adreska shaashadda, ayaad ka arki doontiin. Marka waa sadaqa jaariya, waa fundraising aan loo sameynayo jaamacadda qoraxay. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadka jecel inay ka qayb qaataan waxbarashada iyo horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ka soo qayb galaan. Qof walba way u furan tahay, qof walba ha yimaado. Jaamacadda laga dhisayo qabridaha qoraxay University ayaa waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dadka afka Soomaaliya ku hadla meel kasta joogaan inay ka qayb qaataan, gaar ahaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda inay si gaara uga qayb qaataan dhismaha jaamacadda. Jaamacaddu male qabiil, jaamacaddu waa meel wax lagu barto. Ka wax baranaya inuu inankaaga yahay laga yaabaa, ka wax soo bartaa inuu inankaaga wax u dhigaa laga yaabaa, inuu inankaaga inankiisa wax u dhigaa laga yaabaa. Waxbarashadu waa waxa keliya ee ay maanta aan isku raacsannahay, aan doonnahay dad ku hadla afka Soomaaliga. Marka waxbarashadu inaan dhiirigelinno weeyaan. Waxaan halkan ka sheegayaa inay dadka Soomaalida ee af Soomaaliga ku hadla ka soo qayb galaan xaflad ama lacag loo aruurinayo jaamacadda qoraxay oo laga dhisi doono magaalada Qabdaar bishan 20-keedana lagu qaban doono meel ka mid ah. Marka waxaan dadka Soomaalida meel walba ay joogaan ku boorinaynaa inay ka soo qayb galaan, khaas ahaan ummadda u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidii uu caruurta maanta dhalatay wax loo bari lahaa, jaamacadduna ma aha wax gooni dad u leeyahay, ee waa wax dadka oo dhan ka wada dhexeeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maxaan hayay caawa halkan kaga hadlaya jaamacadda qoraxay oo aan fundraisingkeeda ku samayn doono magaalada London 20-ka bisha March, haddii Ilaahay yiraahdo, oo aan jaaliyadda iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood aan inay ka soo qayb galaan aan ku mahadinayno. Marka waxaan dadka si sharaf loogu codsanaynaa, qof alaala iyo qofkii danaynaya, inuu nagana soo qayb galo. Waxaan qaban doonaa insha allah 20-ka bisha, waxaanu ku qaban doonaa Diamond, iyadoo aan samaynayno xalfad ama fundraising la isugu iman doono jaamacadda qoraxay, oo wax allaala wixii Soomaali ah oo jaamacadda danaynaysa ama u dhashay magaca Soomaaliyeed oo dhan way inay danaynhayaan baan rajaynayaa, kana soo qayb galaan. Anigoo ah Cali Cabditakhal oo ana guddoomiyihii jaamacadda qoraxay University, waxaan si ofishaal ugu martiqaadayaa shacabka DDS, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ninkii waxbarashada jecel, 20-ka bisha March inay ka dhici doonto xaflad weyn oo jaamacadda fan raisingkeedii ah habeenka 20-ka bisha March 2014. Waxaan leeyahay ka soo qayb gala, waa idin furanta, waa open, waa jaamacad mataqaanaa fan raising, waa ogtiin Soomaalidu siyaasadda iyo kuma heshiisa waxyaabaha kale, laakiin Soomaalidu markay noqoto wax sadaqa jaariya sida jaamacad waxbarashadoo kale, sida mataqaanaa ay noqoto kale masaajidada, dhammaanteen si weyn baan uga wada qayb qaadanaa. Sidii aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.